asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu daawadayaal ku soo dhawaada barnaamijkeennii diblomaasiya maanta intaynu ku guda jirno barnaamijkan in diblomaasiya maanta qodobadda aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka maraykanka joe baiden oo weli isku dayaya inuu adduunka ka qariyo xasuuqa qaawan oo ay yuhuudu ka geysanayaan qasa madaxweynaha dalka ruushka faladimir putiin oo maalinimadii maanta ahayd saxiixay in dalkiisu ka noqdo heshiiskii ilaalinta nukliyeerka kala dhexeeya ee dalka maraykanka iyo madaxweynihii hore ee dalka ruushka dimitri medvedef oo ugu dhaartay dowladda de boland dhowaan inay waayeyso madax bannaanideeda dhulkeeduna uu noqonayo sidii uu waayey ahaan jiray qeyb ka mid a dhulweynaha ruushka sidoo kale intaynu barnaamijkeennan ku guda jirno waxaad daawan doontaan barnaamijyadeenni gaashaandhigga iyo ciidamada ganacsiga iyo dhaqaalaha iyo weliba qodobkeenni maanta daawada fadlan muuqaalkan inoo ley garay inoona sii sheer garay haddii aad weli tahay daawadaan ganaalka ku soo biirina nagu soo biir si aad u daawato muuqaalo midba u ka sarreeyo kan uu ka dambeeyo daawadayaal madaxweynaha dalka maraykanka joe baiden weli waxa uu isku dayayaa inuu adduunka ka qariyo xasuuq ay yuhuuddu ka wadaan qasa waxa uu u qiildayayaa dhibaatooyinka ay ku hayaan yuhuuddu dadka falastiiniyiinta a waxa uu indhaha ka dabowlayaa dhibaatooyinka ay ciidamada yuhuuddu ka wadaan gudaha qasa joe baiden weli waxauu diidan yahay inuu qiro burburinta ay ciidamada yuhuuddu burburinayaan cusbitaalada iyo goobaha kaleee dadka biniaadamka ahmiyadda gaarkaa u leh waxa uu joe baiden ku soo celcelinayaa yuhuuddu inay yihiin kuwo isdifaacaya dowlad ahaan ay xaqu leeyihiin inay dhulkooda ilaashadaan balse qawaaniinta caalamkao dhami waa kuwo isku raacsan waxay yuhuuddu ka wadaan dhulka falastiin inay yihiin xasuuq waxaynu ognahay daawadayaal dowladda maraykanku inay tahay mid aan marnaba yuhuudda ka hor iman karin dadka yuhuuddaana weligoodba waxaa la sheegi jiray inay yihiin kuwa sida dhabtaa adduunkan uga taliya gaar ahaan dalalka reer galbeedka oo iyagoo kuwa isu haystay inay yihiin kuwa ka taliya adduunka daawadayaal maalinimadii maanta ahayd madaxweynaha dalka ruushka faladimir putin waxa uu saxiixay in dalkiisu ka baxay heshiiskii kala dhexeeyay dowladda maraykanka oo ahaa heshiis lagu ilaaliyo nukliyeerka heshiiskan ayay si sannadla ah ciidamada labada dowladood isu arki jireen kalena hubsan jireen mid waliba hubka nugliyaerka haysato iyo caddadiisa hubka nugliyerka ayaa waxa u ahaa mid ay dowladahaasu isu ogolaayeen tira cayiman waxay ka soo horjeedeen labadaa dowladood hubkaasu inuu noqdo mid samayntiisu ay faraha ka baxdo hadii gooraalana heshiiskaasu waxa u u ogolaanayay labadoodaba inay kaanturoolaan hubabka madaxweynihi horeee dalka mareykanka donald trump ayaa labadii kun iyo sideed iyo tobankii iskaga baxay heshiiska xilli dambe se dowladda maraykanku waxay ku soo noqotay heshiiska haatanna waxaa ka baxay madaxweynaha ruushka faladimir putiin kabixitaanka ilaalada hubka nukliyeerka ee faladimir putiin ayaa waxay tahay digniin tooso u dirayo dowladaha reer galbeedka taasoo macnaheedu yahay haatan waxaan u madax bannaanahay inaan nukliyeerkayga ku dagaal galo sidoo kale ra-iisul wasaarihi iyo madaxweynihii hore ee dalka ruushka dimitri medmedef ayaa maalinimadii maantaayd u cagajugleeyay dalka boland oo isagoo aa dalka yukrein uu ka soo galo hubka ugu badani dowladda booland ayaa tan iyo markii dagaalka yukrein bilowdayba ahayd meesha ay reer galbeedku hubabka yukrain ugu tala galeen isugu geeyaan boland xilliyadii hore waxay ka tirsanayd boqortooyadii ruushka maalinimadii maanta ahaydna dimitri medbedef waxa uu sheegay in haddii aanay habdhaqankeeda wax ka bedelin dowladdaas oo ay ku noqonayso sidii ay waaye ahaan jirtay oo macnahyadu noqonayo in ruushku geebi ahaanba la wareegayo dhulka booland daawadayaal qodobkeenna gaashaandhiga iyo ciidamada ayaynu kusoo qaadanaynaa dowladda maraykanku maalinimadii maantahaad waxay ku dhawaaqday afar boqol iyo shan iyo labaatan milyan oo dollar oo hubeyn hor la ah inay siinayso dowladda yukrain bishii lasoo dhaafay dowladda mareykanka indheheedu waxay ahaayeen kuwa kasii jeestay dalka yukrein waxaana dowladda maraykanku xoogga saaraysay inay taageerto maamulka baadilka ku dhisanee yuhuudda haatanse maalinimadii maantahaed wasaaradda gaashaandhiga ee dalka maraykanku waxay sheegtay dowladda maraykanku inay meel marisay afar boqol iyo shan iyo labaatan milyan oo hubeyn hor la ah oo la siinaya dalka yukrain daawadayaal qodobkeenna ganacsiga ee dhaqaalaha ayeynu ku soo qaadanaynaa shirkadda caanka ee duulimaadyadae dalka maraykanka laguna magacaabo dalta oo maalinimadii maanta hayd sheegtay inay dhimayso shaqaalaheeda waxa sheegtay shirkadaasu adduunku inuu yahay mid aan xasilloonayn dadyowga adduunkuna ay baajiyeen safaro duulimaadyo ay hore u qorsheeyeen sidaana waxaa ku yaraaday dadkii isticmaalayey diyaaradaha ee duulimaadka gelayey dalka griiga dowladda dalkaas waxay sheegtay bangiga labaad ee dalka ugu weyn boqol kiiba labaatan inay ka iibinayso ganacsato haddiiba la helo hanti gashanaya dowladda griigga ayaa sheegtay in bangiga ay ku khasaartay dowladda griigga ayaa waxay tahay daawadayaal mid aan dhaqaalaheedu fadhiyin hadiyo gooraalena waxay ku eedeeyaan dowladahay kala tirsantahay midooda yurub inay tahay dowlad aan laysku hadlayn karin daawadayaal qodobkeenna maanta ayaynu ku soo qaadanaynaa xuutiyiinta yaman iyo weerarada ey maalinimadii shalay ku qaadeen magaalooyinka ay xoogga ku haystaan yuhuuddu ugu horeynba xoutiyiinta yaman ayaa waxay noqdeen kuwii ugu horeeyaya weeraro rasmiga ku qaada maamulka baadilka ku dhisane yuhuudda kadib markii shalay gantaalo iyo daroomo ay ku weerareen magaalooyinka ay xooga ku haystaan yuhuuddu maamulka baadilka ku dhisan ciidamadooda kala duwan waxay sheegeen inay dhulka soo dhigeen daroomada iyo gantaalada balse xuutiyiintu waxay ballanqaadeen weeraradan inay noqonayaan kuwo aanay joojin doonin in laa yuhuudda ay joojiso lntaaylynyso dadka reer qasa sidoo kale dowladda maraykanku waxay sheegtay wadnaha inay farta kaga hayso xisbullah eda lubnaan inay goordhow dagaalka ku soo biirto inkastoo wasaaradda arimaha dibadda ee dalka mareykanku ay sheegtay maalinimadii maanta ahayd inaanay muuqan wax caddayn oo rasmigo sheegaysaa in ururkaa xisbullah uu si buuxda dagaalka uu soo gelayo xuutiyiinta yaban ayaa waxay yihiin kuwa aan adduunka dowladnimo loo aqoonsanayn marba haddii aan dalkaaga dowladnimo loo aqoonsanaynna ma jirto dowlad rasmigo lala <laughs> xisaabtamo amaba laga xanibi karo dhaqaale iyo dana waaweyn ee adduunka ka leedahay dowladuhu markay sidaa yihiinna waxaa u fudud durbadiiba inay dagaalo qaadaan waxaase esha kugu jiran xoutiyiintaasu inay dhamaan dowladaha kale ee carbeed oo iyago kuwa la aqoonsan yahay dhaqaalahoodu wanaagsan yahay ciidamana haysta balse iska badaa inay falastiiniyiinta u dagaalamaaneh aanba soo hadal qaadayn ylint waxaan kusoo gabagabannaa barnaamijkeendiblomasiman bere xilligan oo kale haddii allaha woddala oggolaada ayaad daawan doontaan barnaamijka la mid ah waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inaad inoo laygarayso inoona sii sheer garayso haddii aad weli tahay daawadaan kanaal kuu soo biirinna nagu soo biir si aad u daawato muuqaalo midba uu ka sarreeya kan uu ka dambeeyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wa barakaatu